assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaidi salaam dhammaan walaalaha meel baadnida aad ka joogtiin, kusadhada jinalkeenna. Maanta waxaa karsan doonaa bariis isku karis aad u fudud, marka inshaallah saxaabta waxyaabiyaan ka sameeyay daawasha wanaagsan. Inta waxaan kuhaystaa hal qaad jiris oo filfil ah, hal xabo oo basal ah soo jarjaray, maaji, bariis 4 bakeeri iyo saliid iyo hilib la waaye iyo xawaash kaasayn meesha kaasana intaas waaye. Barakooda waxaa sameynaya hilbaha ayaan meesha kusoo shubanayaa, biyo ayaan kushubaya kastoo soo karo, marka inkasto baar isku soo karo ayaan ka dajinaya. Kadibna bariiska ayaa sii dalacanaynaa, maaji ayaan kusoo darsanayaa soo hilbihii oo waxay dhadhan fiican u yeeshto. Haddii aad cusbo ku darin dhowdi cusbo malxaanayo dhadhankiisa, marka bariiska kudhex karisid inaad waxyar aad kudhex karisid waaye. Marka wasoo karkaray, okay waaye, darti sidaas ayaan ugu dajinayaa biyahaas gurufgurufkaas ayaan nacaya bariiska inuu iga bariiska dhan dhowdi cad makuu noqonayo, wuxuu gurufgurufkaas waxyaabaas ayaa ka muuqanayo, sida darteed la u karinayo. Marka daarteed waa isku karsan kartaa kood bariiska basasha iyo hilbaha ayaa isku shiilaysaa, laakiin sidaa hadaa u samaysatidna beelo waaye. Bariiskana maasha allah ayaa kugu soo baxayaa. Marka saliid ayaan kusoo shubay digsiga, basasha ayaan ku shubanaynaa, intaan ayaan isku shiilayaa. Markay shiilmaan, maaji iyo waxaan kusoo darsanaa filfisha iyo bariiskiina soo dhaqaayanii tusinaya. Maasha allah, qadada yar aad fudud waaye oona macaan badan. Barawe asxaabta, inshaallah waxaa rajeynaya inaa aad ka heli doontiin barawe inshaallah. Marka basasha way soo shiilmatay, filfish yareed ayaan kusoo darsaday, okay waaye. Intaan hal qaad yaris la iskaaga badinin, xawaashkaasna wax yar ayaan ku darsanayaa, in yare asigana wax iskaaga badinin, wax yaris qiyaas hal qandiris leh. Ay xawaash aad jeceshahay ku darso, kabsar caleen, toon, wixii rabtid adiga xagaaga wixii jeceshahay ku darso. Bas ani intaan ayaan ku sameynaa inshaallah. Toon iyo kabsar caleen midna kuma daraa inshaallah, intaan ayaan ku sameynayaa. Maaji ayaan kusoo shubanaa in yar, hal qaandi camal qiyaasta, intaas ayaan ku shubay. Dhadhami marka biyaysid, hadduu cusbada ku yartahay wax yar kusii darso. Daarti maaji ku darso, daartina cusbo ku darsaday ku xanta dooqaaga. Marka bariiska waa soo dhaqay, si fiican ayaan soo nadiifay, waan ku shubayaa inshaallah. Marka isku shiilaa intaas, had bariiska kusii shubaya, biyo ayaa iisi kululaanaya, tarmuska kusii kulkarinayaa, hadhowda kusoo biyeynaa inshaallah. Biyaha kusii kulula inta bariiska aad kusii shibanaysidba sii karkarso biyaha, hadhowda biyihii kulul. Marka walwalaaqda isku shiilma bariiska, basashii, hilbihii, wixii markaas ay isku shiilmaan, biyo kulul la kusoo shubay, daboolka sidaa udhiibaysaa ku dhahay. Maasha allah, islamarkii ayuu kuusoo bislaanayaa. Kowdi intaan ayna isku shiilaynaa iyo hilbihii insha allah, hilbahana kusoo shubayaa. Ilbaha kusoo shubaya saxaabe, hilbaha iyo bariiska isku shiil, isku walaaq, isku walaaq, isku walaaq, si fiican. Markay isku shiilmaan ayaan biyeynaynaa insha allah. Maasha allah, aad ayuu macaan badan yahay. Hadaad basbaaskaada, ansalaatada, mooskaada, biyaha aad kasoo dhigatid, aada ugu heli doontiin. Anaga bariisku kariska markaa u xiisno ayaan samaysanaa, idinkana insha allah daah keeshaan barobeeya. Markaa kusoo shubaa hilbihi biswaa, intaas qoriga wax badan ima qaada, qaandida kusoo qaadaya oo shabaq ah. Biswaa asxaabta kusoo dhameeyey, intaas waaye. Hilibkana
كيلة واية كيلة هلب أيا كسمين هلب لا كيلة مركا كسميس بريسكا هذي لبيه بس لأكان أيان ما شاء الله يكسر بحي بريسكا كيلة أيا في عن مركا أفر بكيري أسمستد إنا كرستد أنا سي الرس زائد هاو جرجر نورمال كاس لأو جرجر لك ما شاء الله إحنا واي مركز إحنا كسر درسنا يا علنت أو بريسكا لو عارفية واي أنا كسر درسنا يا كتبنا بي كل الأيا السر مسوبينا إن شاء الله سو مسلم ركينا وصوب سلادة كي واي او شيلماي بس واي سوبينا ان شاء الله اوكي واي بس انت سس ايه بدينا يا كتبه كتب جنسة في عنا يسكر ده كلنا مركز أو بدري مكرت مركز إنه بي باهين كلا التمركز ساس أور بلاخص في عنا يسكر ده كله كتبنا أوكي وابا إن شاء الله حريص بيان كوكرنا عن بدنين حال ربا حريص لو إنك سكر مر بي إن بيها بريسكا حرام من لهن أنت سأعمل مركز سكر مر بيها هذا ما شاء الله صفي يعني بوه بسلانا يا بجخ بجخ المكان قرأت بريس كي بريس أو فرفر أوها ما شاء الله يكو صباحا يا مركة ألمينيوم كان أين كسر دبولي كدبنا أين دبول كس أين سي سارا يا إن شاء الله سكينة أنتو نوصل بسلانا يا دب أين كسينا يا كدبنا حزمينا خريقو أين سوق هذا يا مش او دبل او كبخسنها ان كسي بجنايا المينيوم ك سو مش سهيرسك او ليرس مارك ان شاء الله سحب مركز سبسلاد ايش سلام دنا لكن سحب ما شاء الله سبسلاد ديار وادرتان بس اللي حكنايا كتبنا ان شاء الله سو كورنينا سدون او صباحنا تركدنتين ما شاء الله جد سو رحبديها ما شاء الله نوايا مركز صغرنايا إن شاء الله صحابة مركز ميسك سارتا أي نسك سلام دنا إن شاء الله لكن صحابة ما شاء الله تبارك الله سيدا قروح ذا بدنا يوينوك صباح بريسكي بنانك إن داش كاسك برنا ميشسك قدينينا التامك أي دهان ودكا جوغنا مش اسك قدينينا ان شاء الله سحبته ان ما شاء الله سلات ذا سحس وسيد ديار سنع بتان وما شاء الله برفكيس خبوب يقرر و اذا نسو قصي ما شاء الله مركة برفك هذا كدرس اسك خبوب جواية كله كله لا وجرة قرر كو مهم يلي مرانا انت انت اسبع لش وديك وخصمة تعمل ويوفي عينهن لي مرانا انت يقرر كبو iya abitaan kriks ayaan soo diyaarsanay markaas xawe probeya bris karis aad u macaan badan waaye probeya shaqo harjeenay in aad keldunteen iya masha Allah taam kas kifrina masha iska qadeenina kadibna masha Allah harjeenay video in aad keldunteen briskan masha Allah aad aan uga helnay macaan kli waaye probeya idankana insha Allah saxabta marka dadka share subscribe iyo samee like iyo sara si share grace habtina aad aad ma sintiin daawashadeena jisaa law qir xaskugna insha Allah video gan iyo video dambe inta tif kulmidana ma assalama